shirkad samaysa cuntooyinka fudfudud ee MC Donald ayaa shaqada ka eriday madaxii shirkadda Style East Tribute kadib markii loo ogaaday inuu xiriir la leeyahay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay sababta shaqada looga eriyay Style ay tahay inuu jabiyay heshiiskii iyo nidaamka u degsanaa hay'adda, sidoo kalena uu ka xadgudbay siyaasadaha u deggan MC Donald. Ninkani ayaa qirtay inuu la haasaawiyay mid ka mid ah shaqaalaha dumarka, taasoo ay tahay arrin khalada. Marka la eego qiyamka shirkadda, waxaan ku waafaqsanaa guddiga, waana xilligii aan meesha bannayn lahaa, ayuu yidhi. Master Eastbrook oo da'diisu tahay 20 sano ayaa horey waxa uu kala tageen xaas kale, waxaana markii ugu horreysay uu isla shirkadani ugu soo shaqeeyey magaalada London sanadkii 1993 xilligaasi oo uu ahaa maamule ka hor inta uusan dallicin. Waxa uu MC Donald ka tegay sanadkii 2011 waxa uu madax ka noqday shirkada kale oo sameeya cuntooyinka fudfudud ee Pizza Express iyo Asian Food Chain ka hor inta uusan ku laabanin isla shirkadaasi. MC Donald sanadkii 2013 xilligaasi oo uu noqday madaxa shirkad ee dalka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warka Star TV.